ورق سرقي سيايا الشباب كوكا دينا فريسيمو عيدا مدى الجبل يعني كل يهي نواحيقا الدق مدى الدوبلي قول كاقدو دقال يهانا كاترسان حركضا الشباب يقلن كي دنبيه ماانتا دقال كل وريقاي ديغان كديفة قبل كجوبة دهوسي الشباب ايار نور جاكا سوويري ديغان كاسو حان الحقيقين هالكاس ايكو غيريودين هال اسكري يهال قفو شعبا وحان كودا وعمي صدح كلي دقال يهانا دا الشباب ايار ساعدا كديب ايساقا بحاي ديغان كاسو حان وراركو ايشيغيان اني ديب لو وريقين ديغان كديفة قبل كجوبة دهوسي عيدا مدى الدولدة الشباب waxaa la sheegay intay ku sugnayeen deegaanka diif inay burburiyeen xarumaha deegaanka diif iyo saldhig military halkaas ay ku lahayeen ciidamada dawladda ma jirto wax waro ka soo baxay saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ku sugnaa deegaanka diif ee gobolka Jubada hoose kadib kulan ballaaran oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug mudane Ahmed Maxamuud Xasan Ahmed Baasto iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cali Gacal Casir ayaa waxa uu gaadhay warku aadan dastuur cusub oo uu yeelanayo maamulka Galmudug madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in dastuurka Galmudug uu yahay midkii hore ugu heshiyeen dhammaan qaybii kala duwanaa ee lagu mideeyay maamulkaasi Galmudug waxana uu shaaca ka qaaday in ahlu sunna wal jamaa'a hore ay u kala jabeen oo kaliya heshiiskii Galmudug lagu dhisay balse dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee Galmudug ay ku mideysan yihiin dastuurka maamulkaasi haatan uu ku shaqeeyo dawladdi dhaxe oo dawladdi Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh madaxda ka ahaa xilligiisa ayaa loo istaagay in Galmudug la mideeyo lana ballaariyo waxa sharaf weyn oo wax lagu farxaa oo guulahay in culimada oo kala jabtay maahane afartii kale ay tan suuleen oo hal xil dhibaana aysan su'aalan هل وزير ايسا كوحرن مدحوين ايسا كوحرن عاصمة ايسا كوحرن إلا التنسل علماتي أهل السنة غيب كاميدي ووليب الرقي هوقان كووها ايا وحي قصوا بيران بلارين تي قلبه ودوميه يوحلبان اي وزير ذو ويتشوه وحي كم من نقضان إن اي كم من نقضان كالين تودان كقاتان بلارين تي قلبه kelmadu waqtigaas la ballaariyay xarunta baarlamaanka ee cadaado oo shirku ka dhacay lagu qabtay baarlamaanka markaas waxaa la magacaabay guddiga doorasho guddiga doorashadu waxay isugu yeereen ugaasiyadii iyo nabadoonadii waxa hadana loo yeeray ergo aad u baahan waxaa la sameeyay dastuurka gudoomiyuhu ka hadlayay sida runtii dastuurkaas markii la sameeyay 804 xubnood oo ergo ah ayaa hoolka shirarka ee magaalada cadaado waxay ku ansixiyeen dastuur dastuurkaas wuxuu yahay midka Galmudug hagaya midka saxaya midka lagu shaqeynayo dastuurkaas maalintii la ansixiyay iyo ballaarintii Galmudug iyo fikir ka yimid bulshada Galmudug iyo tanasul dowlad goboleedyadii jiray ka yimaadeen wax ka fiican oo jiraa ma jiraan boqolkiiba boqol Galmudug waxay noqotay inay gaarto xuduudda labi hiiraan iyo inta u dhaxayda ilaa dhinowda iyo inta ilaa u dhaxayda garacad inta u dhaxaysa inay ka tariso sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Baasto ayaa shaaca ka qaaday in shirkii lagu qabtay Djibouti ee lagu mideeyay Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo maamulkii Galmudug ee majaraha uu hayay mudane Axmed Ducaale Geel Xaaf uu ahaa mid sharci darra oo aan lagala tashan bulshada Galmudug waxaana uu sheegay in uusan jirin labo maamul oo la mideeyay balse Galmudug ay tahay hal maamul oo keliya intaa markay dhacday ayaa qayb ka midii oo diiday shirkaas ayaa la isugu yeeray bulshadii Galmudug nidaamkii u dhisnaa bay wadeen oo ku shaqeynaysa oo rabitaankoodii dastuurkoodii golahoodii wasiirada baarlamaankii ayaa u shaqeynayo dhisnay shir baa waxaa lagu qabtay Djibouti fikirku wuxuu ka yimid iga bulshada Galmudug kama imaan dowlad baa u dhisan sharciyo u shaqeynaysay ay dhisteen golihii dhaqanka iyo ugaasyadiina ay doorteen gobolladii iyo degmooyinkii oo dhan ay ka soo qayb galeen erga aan dhow kuna qofina ay ka soo qayb gashay waa nidaamkii koowaad oo gobollada dhexe si sharciya oo dastuuriya ku dhisma inta kale gacmaha la taagay guusha noocaasi ilaa iyo hadda way shaqaynaysaa way taaganta
دستور لباد باجرا واح كجرا ما جرا لما الدولت قبلت بالله يسكت دري واح كجرا ما جرا دولت قبلت كوامد وامد كنوع كل اسمي وامد كأركتير الشعب كيمد وامد كقوله دقن كأي سؤلان سيدات يسجال حبنود أو متري هذا الكلام ذا حوينها قل مذوق أحمد باستو يكسو بيقمي يدو الشلي أهل السنة والجماعة أي شيئين إن أي كجوغان شرعيغا مامولك قل مذوق أو دستور عصوبها تن يلانا يسيدا يهذا الكوديغان وحانا أي ميشة كسارين إن أي جران دينا عيكا لي أو كمدح بنان مامولك قل مذوق أيوهو قاميو أحمد دعالي قيل لحاف